gavanaaga telefoona la soo wacay way ogtiin raayla inuu mandamaano meel walba ka sameeynaa faa'iido lahayn somaha telefoona la soo wacay ani way ogyahay way diidi karaan walaalahay ani waan ogyahay waxa la dhahay gaaris nooga hagaaji mandamaano aan sameeynay taas mayna qabataana in aan tad buris qaadatiin buuqdiin qaylisiin mayna qabataa qofka asaga la soo wacay ilmihiisa haas ka hormariyo mandamaanooga ha bilaabo soo saas maaha maanta xafladan aan nooga yeerteen waxaan mahad u celinaynaa markii hore rabbigiina abuurte waxaan mahad u celinayaa waalidka ilmaha tabare oo ilmaha maaragtay quraanka iyo diinta sharafta badan ku muujiyey waxaan mahad u celinayaa macallimiinta iyo culimada waxaan kaloo mahad u celinayaa maamooyinka iyo waalidka ani tayda hadan badan halba buuxshay soomaali tiray waa laga hadle meel la imaadana siyaasi ma laga waayo waxaan rabaa inaan inii sheego horto inaan allabariga aan badsanno ilaahay inuu roobna siiyo gaajada naga bixiyo dhibaatada naga bixiyo waxaan kaloo sii raacinayaa sheekadan dhex taallo county government waa soo baryay sacab laguma qariyo soomaali soo may dhihin si kasta dhoobo u mariso si kasta qariso waxyaalo aan qarsoomaynaa jirtaa shaqaalada dadka laga tire xaq bay u leeyihiin waa dad faamil leh waa dad ma aragte dhaqaale macnaha wixii yaroo ka soo galaayo waay marka afkayga adag uma hadlahay laakiin wixii jiraa inii sheegaya ani county governmentka MCA-na kama ihi speaker kama ihi deputy governor-na kama ihi laakiin wixii socdo waan ogyahay waxaa kaloo jirtaa governor-ga telefoona la soo wacay waa ogtiin raayla inuu mandamaano meel walba ka sameynaa aan faa'iido lahayn soomaaha telefoona la soo wacay ani waa ogyahay way diidi karaan walaalahay ani waan ogyahay waxaa la dhahay gaaris nooga hagaaji mandamaano aan sameynay taas mayna qabataana in aan tad buris qaadatiin buuqdiin qaylisiin mayna qabataa qofka asaga la soo wacay ilmihiisa haas ka hormariyo mandamaanooga ha bilaabo soo saas maaha waxaan kaloo niigu xijisiini saamo adag baa jirtaa waalidka waxaan fariin inii farayaa qoomaluud soo ma taqaaniin qoomaluud baa waddankii ku soo batay ilmihiina waxaan rabaa inaa la socotiin nin nin guursani iyo gabar gabar guursani iyo waxaas annaga diinteenna ma yeelayso laakiin waxay ka bilaabani waalidka ilmihiisa inay la socdaan ilmihiina waxay cunaayaan ilmihiina dadkay la socdaan ilmihiina waxay samaynayaan waalidka waajib baa ku tihiin inaa ilmihiina la socotiin waa markay weynaadaan taas ayagiyo ilaahay baa ka faranayso saas ma aha qoomaluudda annagana ma qabato waxaasna waxay ka bilaabatay meeshii la ogyaho nairobi iyo meel walbay ka bilaabatay marka waalid haddaa tihiin ilmihiina inaa la socotiin waajib bay niigu tahay ilmihiina wax nii ilaalini ma laha waxaan kaloo rabaa inaa inii sheego dugsi oo dumara meeshan ma jiraa oo malayna dugsi dumaraan rabaa inaa inii as-aaso dumarka waxaan rabaa dugsiga inaa ka faa'iidaysatiin
قفك وحيني أخرنا إنا أنا مسؤول كأه لكن دمرك وحارب إنا إسأل ورستين هدو إلهي رهدو ماشا دوكسي كسم يسن كرتين إنا مالو والبدين تأساء مجسين رقا وحا أمنا إن دمركين ويه المامينه لكن أنا إني جوغا إلهي نو إني جوغا مركا دوكسي غاس أساسا فالحادة دا قوة مسؤول كأه قرآن كإنا برتين واجبيني وته إني غانا إلمه آدشين إنا معناه تربيسينا وح برتين واجب كتين مركا ساس يونبط بيني نيغو رجاينا يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته انتان دمينين كتابة بانوذي او مساجد كاني وحان ربا علوم دا ايو مارت امام كمساجد كاينا نكو ريجو كتابة دا ان كان بقول حبا واي مركا ايسو دعاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.